madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa mar kale ku celiyay hadalkii uu Faransiiska ka carooday oo ahaa in madaxweynahooda uu u baahan yahay daaweyn xagga maskaxda ah. Erdogan ayaa mar kale ku celiyay in maskaxda laga baaro madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron xilli ay sii kordhayso carada ka dhalatay hadal uu ugu gufay diinta Islaamka. Macron ayaa Arbacadii cambaareeyay waxa uu ugu yeeray Islaamiyiinta wacadna ku maray inaanu ka tanaasuli doonin sawirgacmeedyada loola jeedo Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Kadib markii la gowracay nin macalin ahaa oo Faransiiska u dhashay oo ardaydiisa tusay sawirgacmeed loola jeedo Nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa sabtidii cambaareeyay Macron isagoo oo sheegay in uu u baahan yahay in maskaxda laga baaro sababtoo ah waxa uu malaayiin qof oo kale ka kala tirsan kooxo diimeedyo kala duwan ula dhaqmayaa, sidan ayuu yiri. Hadallada Erdogan ayaa dhaliyay in Paris ay ka carooto una yeerato safiirkeeda Ankara. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku celiyay hadalladaasi isagoo oo ku eedeeyay Macron in uu ku waashay Erdogan maalin iyo habeen. Macron waa kiis sidaasi daraaddeedna wuxuu xaqiiqdii u baahan yahay in maskaxdiisa la hubiyo, ayuu yiri Erdogan, kuna yiri khudbad uu ka jeedinayay magaalada Malatya ee gobolka Anatolia. Xiriirka Macron iyo Erdogan ayaa dhowaanahan sii xumaanayay sababo la xiriira juquraafi siyaasadeed ee gobolka, sida murunka badda ee Griiga ee badda Mediterranean-ka iyo Turkiga u dhexeeya iyo dagaalka dalalka Armenia iyo Azerbaijan.